kulan kan maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo la qaatay guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa ka dhacay hoolka shirarka odayaasha dhaqanku ay ku sugan yihiin ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. kulankan ayaa muddadii uu soconayay waxa la iskula soo qaaday qaabka uu soconaysa xilligan soo xulista xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo furaw ah dhismaha dawladda cusub ee Soomaaliya. madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho inay soo dedejiyaan arrinta loo igmaday ee ah soo xulista xubnaha baarlamaanka si loo dhameeyo xilliga kumeel gaarka muddadii loogu talagalay oo ah ugu dambeyn 20 bishan aynu ku jirnay Agoosto. xubnaha ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo maanta la kulmay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankoodana waxa ay soo gudbiyeen cabashooyinka ay qabaan beelaha Soomaaliyeed iyo sida loo xallin karo iyagoona sheegay in ay jiraan xubnahan ka mid ahayn 135 xubnood oo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo iyagoo xilligan ku guda jira soo xulista xubnaha baarlamaanka taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah oo aan loo baahnayn inay dhacdo. gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay cabashada beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan in la musuqmaasuqay qaabka soo xulista odayaasha dhaqanku ay u wadaan liiska xubnaha baarlamaanka cusub. cabashooyinkaasi ilaa iyo dhowr iyo 20 waa yihiin nasiib darro cabashooyinkaasi lagama ayan soo gaarin guddigii farsamada oo iyagu inta badan qabtay cabashooyinka dadkaasi toosa noogu keenay markastoo aan la hadallo guddiga farsamadu waxay nalahaayeen annaga idin soo gudbin doona. dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Suldaan Warsame oo isna madaxweynaha warbixin siiyey ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo aan ku jirin 135 xubnood ee loo igmaday soo xulista xildhibaanada baarlamaanka oo xilligan iyana ku guda jira soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub. arrinka kale ka dhawaajisay dad baa jiro oo 135 ka baxsan oo soo qortay xildhibaano waan maqalnay arrinkaas waxaan sameynay waxaan la hadalnay technical select committee waan u sheegnay international community ayagoo la joogo waxaan ku dhahnay qof ka baxsan 135taas ma soo qoran karo xildhibaan mana keeni karo haddii ay dacwado qabaan ama mashaakil u jiro waa inay u yimaadaan guddiga khilaafaadka. madaxweynaha dawladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay dedejiyaan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka isla markaana la dhameeyo xilliga kumeel gaarka inta aan la gaarin 20 bishan aynu ku jirno xilligaasi oo gabi ahaanba lagu balansan yahay in la doorto madaxweynaha cusub ee dawladda Soomaaliya. marka madaxbanaanidu waa sax لكن مرة بروح هذا خبر لو فايز أفضل يعني مثلا وضياش الأمر شغال وقت بناي لكن تسمعنا بما أنك روانا هنا وفرنا أنك روانا هنا برسيجة الباعي الحوائي السودان كستان مطلوب كستان ولكن شبه بيجيسا ويان كان عزة تابع لكن التقدير أفكار في عنه ولا صدق توصاحه أساسا يعني قلت أفضل بشغالي سوى أمنا بناي لكن ضوابطها جدا أفكار حديث وعمل حديث inaan marka isku tirtirsiino shaqadii sida ugu fiicnayd inaan u qabsato oo qaylada weyna laakiin intaan yaray karnaa